بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. شركة يقول ما هو حكس عسيهاي دي أدقين شركة أرى أو كبا غاني أي كبا غباشة بابا موسى إن أي كو قبطو دقان كيجي ودب لو دقان يكس عسيهاي وحان دي بو دقني فرسما أهان ودي فرسما أهان با دب لو دقني وحان ما دي عدونا أبو الله أود لي يلعبو بشان ديسمبر سدو كيجا يامو قوم ديني وإن أي أبادان damaanba beesha baabar muse meel kasta dibad iyo gudo meel kasta joogto inuu shirki dhici doono kama dabaynta soddonka bisha laba iyo tobnaad ee sanadka saddex iyo tobanka laba kun iyo saddex iyo tobanka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. bismillaahi raxmaan raxiim. allahuma salli calaa sayidina maxamed wacala aalihi sayidina maxamed. sida walaalkayga soo sheegay waxa weeye wax kale kama hadlayno. waa shirkii shirkani horey baan ugu baaqnay in maxaan ku idhaahdaa uu waqtiyadan badh oo laba bilood baan qabanay saddex bilood ba haysa laba bilood oo horaan qabanay. markaa dad badan baa waxay naga codsadeen waqtigiiba degdega sidaa darteed laamuude dadku ma aha ma joogo uun ama boorame ama somalilan iyo jabuuti iyo dibad iyo meel walba waa la joogaa. markaa waxaa naga codsaday in waqtigii dib loo dhigo sidaa ninka igu horeeyay walaalkay iga sheegay. insha allahu bisha laba iyo tobnaad diseembar ayaa xukuma sodonkeega ayaa la qaban doonaa haddii ilaahay yidhaaho. iyaa shirkaa sidaasaan u goosanay. inta maxaan ku idhaahdaa waddanka joogtay iyo inta dibadda joogtay walaalahayiina ha ogaadeen inay sidaa maxaan ku idhaahdaa dib waqtigaana loo qabtay. assalaamu calaykum waraxmatullahi. sayidina maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. kolay arrinkani wuxuu ka yimiday guddi farsamo oo aan shirka u magacaawnay uu ka yimiday shirka markii hore oo aan soo koobnay muddadiisoo laba bilood baan nidhi. markaa guddidii farsamada arrinkii markii ay eegeen maanta way kala maqan yihiin oo intaba usoo wakisheen inay ka hadlaan. markay arrinkii eegeen yacni waxa weeyaan meelaha la kala joogo iyo codsiga dadka ka imanaya waxay igu soo celiyeen inaana waqtigan imiga unu shirkii ku qabsoomayn. aniguna waa la qaatay. markaa waa in waqtigaa dambe aan dhowraa walaalayaal bishaa maaragtaa diseembar ee sanadka u dambaysa waqtigaa waa inaan dhowraa haddii ilaahay ka dhigo. codsiyadiinni aad soo jeediseenna sidaasaan u aqbalnay. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.